waxay ahaayeen hadallo farxad iyo markaasi dhiirigelin ay ku dheehan tahay oo markaasi ka soo yeeray guddoomiyaha dhalinyarta isagoo markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu caawiyo qoyska maslaxo, khaasatan hooyadeedii oo markaasi barahaa bulshada soo fadhiistay. Haddaba maxay ahaayeen hadalladii la yaabka lahayd ee markaasi uu soo jeediyey? Muxuu baaqo u mariyey hawada markaasi maslaxa iyo hooyadeed? Iyo weliba sidoo kale wuxuu ka codsaday dadka caanka inay u sameeyaan maslaxo, ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo lacagtu markaasi u ballan qaaday intay tahay hadduu Allah awood loo ogolaado. Balse intaynu u gudagelin muuqaalkaasi, waxaan si naxariis leh kaga codsanaa inaad muuqaalkan subscribe dhaato, markaasi gambaleelkana aada furatid, si markasta muuqaal walba markaasi soo gelina aad la socotid. Waxaan si naxariis leh kaga codsanaa inaad channelkan subscribe dhaato, gambaleelkana aada furatid, sidoo kale haddii aad horey nala joogtana muuqaalkan like fara badan aada saarsaan. Haddaba gaalayaal, muuqaalkan like fara badan aynu saarno, like-tu aynu muhiim ku mahadsanidiin. Baryahan dambe waxaa baraha bulshada qabsatay markaasi maslaxo iyo markaasi catoos oo lagu soo duubay muuqaal markaasi anshaxuma ah. Dadka qaarkiina ay ka dhigayeen muuqaal galma ah, waa sida markaasi laisla dhex wareegayey. Haddaba maslaxo ayaa waxay sheegtay inay waxaasi barki yihiin oo markaasi iyadu ku lug lahayn, balse ay tahay waxa uu ka dambeeyey xasan toob. Haddaba eedda iyo dhaleeceynta farada badan ee loo jeediyey xasan toob ayaa ahayd mid ciidda ka badan, ayagoo markaasi sheegay khalad walbo markaasi dhacay ama muuqaal walbo anshaxumo oo laga duubay markaasi maslaxo inuu ku khasbayey xoog nooga duubayey markaasi xasan toob catooshna raalli uu ka ahaa. Dib waxaan kula wadaagi doonaa markaasi lacagaha loo ballanqaaday iyo weliba sidoo kale qaabkii markaasi hooyadan loo raaligeliyey ee daawasho wacan. Dhammaan asxaabtay shabaxa ku xiran, waa salaamateen qabiis wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan adeerka u nahay oo yar dhalinyarada ah. Maslaxo waxa waaye sida ogtiin oo ujeedaa gabadhi dhibaata haysato. Waxaan aad iyo aad uga nahay hooyadeed, aa ujeediin buushka ku jirto oo saas u rafaadsan aa ujeediin. Waxaan u samayn jiray durdur, waxaan u shaqayn jiray durdur media, in mataqaana mushaarka yarka oo laga siiyo inaan hooyada ku biiro, anigana ninkii qaba xatoosh aan isla noolaano. Horta waxaasaan u samayn jiray, wax walba hooyada darteed aan u sameeyey. Markaa maamada wejigeeda arkay, aniga gabadhan gabar yar waayo waxaad iska hadli kartaa, laakiin maamada qof weyn waay, aniga dhan hooya noo tahay, qof aad iyo aad waxa waaye waalid waay. Walaalayaal, wejigaas fiiriyey maamada, daruufa ka muuqato, dhibaa ka muuqato. Hadda kor waa ka hadlayna xastoob. Xastoob waxa dhaqanka wuxuu leeyahay, daanyeerku leeyahay, wallahi bilaa talaa, manaa wuxuu dadaalayo kadib futidiisu ula leefa. Xastoob waa dadaala, waa dadaala, asaga gud isku ridaayo. Walaalayaal, gabadhan dhammaan waxaan ka codsanaa inaan muuqaalkan maslaxa la gaarsiiyo. Maslaxo adeer, xasan toob iyo catoosh iyo adiga, waxaa culus adaa culus. Waqtigan maanta la joogaan ka hadlayna social media markay noqoto, waxay ahayd inaad bisha $500 ilaa $1,000 inaad samaysay ahayd. Haddaad gabdhaha caanka haddaad la sheekaysato oo life la soo gasho, wareysi iyo sheekooyin aad kala sheekaysato, arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka, haddii jacaylka aad kala sheekaysato, haddaad life soo gasho aad ragga dhalinyarada ah sida Ayub Kaarle iyo rag badan aad la sheekaysato, beemuqu sheegan ku dhahay gabadhan waxaa ka maqan in loo caqli celiyo. Waxaan ka codsanaa inaad gabadha u aqli celisaan $100 ilaa $200 inay u fadhiso maahan, dad addoon ugu noqoto maahan, ay ku gumaystaan. Marka waxaan ka codsanaa dadkiinaan social media oo yaqaano sida editorka loo sameeyo oo mataqaana dadka loo casuumo lacagta loo helo, gabadhan ha la caawiyo, ayadoo gurigeeda $500 hesho, hooyadeed $200 bil walba u qorto. Haddana waxaa ballanqaada cawdaha habeen Jimca soo galayso waay, hooyadaa lambarkeeda iisoo qor, magaceedana iisoo qor. Ilaahay diinta ilaahay kasare ma jiro, anaa u ballanqaadaya, aniga wax igama go'o, laakiin $100 ay ka go'on, $100 maamadan aa u diraayo, taabshila usoo dhigaa isla berriba macnaha. Wallahi bilaa talaa, macnaha waxa waaye adduunyadu hooyada alla naxariis waxay dhihi jirtay, hooyo weliga allaha waxay tiri ducadu waa laxdaa. Hadda maamadaas ninka maanta $100 ama $200 u diro, beemkusha waxay u dhigantaa $300 oo $1,000 ay u dhigantaa. Maamo, aniga diyaar waxaan u ahay inaan $100 u diro, aniga shariif ahaan, qof walba Soomaali oo asxaabteeda ku xiran maamadaas maslaxa hooyadan hala garab istaago. Maslaxo adeer, waxaan ku ballanqaadaa adiga durdurmi ma kasoo tegino, durdurmadii cid daawanaysa ma jirto, adaa lagu daawan jiray. Marka adaa ka culus, durdurmadii adaa ka culus, hana u joojinin, waa lagu garab istaagaa insha allahu tacaala. Guli gobnimo aan ku rajaynaa insha allah. Arrimi
intaas uu dhacay markii Nairobi aaday anoo dabaalnaa markasta Xasan Toob oo inuu dabaalniga duuba warka ugu dhagay Xasan Toob ganaafa dhahay roodiga shaqada kamid tahay oo dhahay hooyadii uu soo wacay gabadhaad inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay assalaamu calaykum Soomaali Maxamed meel baad joogtiin waa nin salaame halkan aa maalmaanta waa guri hooye ee ku nooshahay waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan i soo bandhigisaa garab ii siisiin shaqada ahaayee waxay noqotay shaqo iska xun oo isku daneysanayo oo wixii la rabo sameel uu dhahaya daa diidiidna oo lagu ahaayo shaqada waaye shaqada kamidta daa qabanaynin go out uu dhahaayo ani midaas uu dhacday markii Nairobi aaday anoo dabaalnaa markasta Xasan Toob oo inuu dabaalniga duuba warka ugu dhagay Xasan Toob ganaafa dhahay roodiga shaqada kamid tahay oo dhahay hooyadii uu soo wacay gabadhaad inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay hooyadii la soo hadashay aan warkeed waa qaatay wixii sameeli dhaawaa sameey ani halahasna inuu jara aheyd atooshna raali oo ka ahaa in li bahdilo markaa dabaal dhahay oo biyaha gal dhahay woodiida asna biyaha inuu uu ismacleynaayo halahas jaraan dhahay mana soo jirin uu kusoo dhexdeeyey owlaadiisoo kaha oo ka arkaa insha allah owlaad uu qabaa gabdho uu qabaa Xasan Toob gabdhana way la dhashteen ishii ilaahay waa kusoo saari doonaa xayeysiin walba asmeynayni wax ku shilin oo isii malahan waa cadow waa xaasid maxaa la dhahayey xaqiigoo cunay hooyadii waatana iska maskiina buushkaana iskaga mooshahay bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis $100 anii hataa ku shilay igamasoo hareynin waalidka $80 siinaa $20 saar cunigaa kasa caano uu gadanaay Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay ilaahiyaa kaween hooyadii waatana waxa anii maxaa la dhahayey wax walba waxaa u sameynaa hooyadii darteeda soo familkayga maxaa la dhahayey ilmaheena waxay cunaan ee u helaan wax walba maanta adduunka qaali oo noqday aniina waa awoodi waaye intaas ka badan haddana shaqadii maxaa la dhahaa $100 ahayd ee bahdilaadas ee bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa ka soo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada hooyadiina waa fanaanada saxaabta soo dhawaan waxaa igu qabsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masabo ka socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahaan waxaa waaye ninaa ku danaysanay ninaa ku shaqaysanay waxay taqaana ma laha meelay ka bixaysa ma laha intas waxay wax u samaynaysaa ma walaalaha ay maanta waxay aheedee wixii u baahan yihiin aduu awooda laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dheesa saan waa kan waa dhees aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa yaa dad danta iyo daruufta laisku manaco gabadhayda waxaan niiga codsanayaa inaad nicin oo soo dhaweysiin aa idinka codsanayaa Xasan Toob Xasan Toob Xasan Toob gabadhayda waa ku danaysti waa ku hormari muuqaal walbay raalli ka aanas iiga duubi waa in raalli ka aanas iiga duubi ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in askeelo hortiisa askeelo hortiisa askeelo ummaday asaxaabay gabadhaydu waa u jeedin dantii daruufta maanta haysato waa u jeedin hortiisa iskeela Xasan Toob gabadhaydu muuqaal walba meel walba wadan walbaas iga gee hoteello baraagiyaas iga geli ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob.